xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa ku wareejiyay xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka warbixin baariseed fatash ah oo xafiiska hantidhowruhu ku sameeyey waaxda bixinta ruqsada shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ee wasaarada shaqadiii arrimaha bulshada waaxda kordhinta dalku joogga shisheeyaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee wasaarada maaliyadda واحدة أذيك الشقالها الشيشية هي بنك قد السومالية سوماليا يو واحدة أذيك الشقالها الشيشية يحفز حفيز كحسابيها قودع warbixin baariseedkan fatashka ah ee xafiiskanti dhowraha ku wareejiyey xeerilaalyaha guud ee qaranka ayaa muujisay in qasnada dhexe ee dowlada soomaaliya uu ka maqan yahay dakli ay xafiisyadaasi soo saareen oo gaaraya milyan oo dolar intii u dhaxeysay maaj abril taasoo u ku maqan mas-uuliyiin io maamulka xafiisyada bixiye adeegyada kordhinta fiisahaiy الشقادة أو كلا رعسا وزارد الشقادة يارمها بلشدة يهي أدى سعدالك يجنسية دا حفيسك كلا حفيز كقبشة دا حسابين تا إيا حرين أو كل رعسا وزارد مالية دا حفيسك قود إيا بانك سوماليا baarista fatashka ah ee xafiiskaantidhooruhu ku sameeyey hay-adahan ayaa dabooleysa intii u dhaxeysay sideedii maaj labadakun sideed io tobankii ilaa sagaal io tobankii abril labadakun sadexio labaatanka waxaana ku lug leh dad isugu jira madax iyo shaqaale dowladeed iyo dad shacab ah oo xiriir wada shaqsiyadeed la leh hay-adaha dowladda ee baarista quseyso hay-adaha qaabilsan hufnaanta iyo dhaqangelinta sharciga ee dowladda soomaaliya waxay wadaan ololo lagula dagaalayo musuqa iyo wax isdabamarinta oo sabab u ah gaabiska iyo caajiska miisaaniyadda dalka hay-adahan oo amba ka ambaqaadaya waajibaadkooda shaqo waxay ugu baaqayaan dhammaan madaxda iyo shaqaalaha ka shaqeeya ilaha daqliga dowladda soomaaliya inay muujiyaan mas-uuliyad iyo feejignaan dheeri ah ayna xilkooda u gutaan sida ugu habboon sidoo kale hay-adaha qaabilsan hufnaanta ilaalinta iyo dhaqangelinta sharciga ee dowladda soomaaliya waxay dadweynaha soomaaliyeed ka codsanayaan in dowladda lagu taageero laguna garab istaago dagaalada da ka dhanka ah musuqa iyo al-shabaaba la dagaalanka musuq maasuqa iyo al-shabaab waa qorsho qaran oo qof walba oo soomaali ah ay ku jirto dantiisa maanta iyo mustaqbalka caruurtiisa ujeedada baaristan fatashkaah oo keli a waa ka hortaga musuqa wax isdawmarinta um iyo tagrifalka daqliga yar ee dowlada soomaaliya kasoo galay ilaheeda dhaqaalaha mana jirto haba yaraatee cid koox iyo qof gaar ah oo liddu ku yahay ololaha la dagaalanka musuqa iyo lunsiga dakliga dowladda soomaaliya